iyadoo guud ahaanba albaabada loo laabay qaar ka mid ah kolayadii keeni jiray qaadka gudaha magaalada Borama ayaa waxaa sababay kordhinta cashuur ay ku kordhiso xukuumadda Soomaaliland qaadka waxayna maanta cabasho ballaaran ka muujiyeen qaar ka mid ah qaadlayaasha magaalada Borama cashuurtaasi waxayna fariimo kala duwan u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaacid kasto ay khusayso kordhinta cashuurtani lagu kordhiyay qaadlayaasha waxayna yidhaahdeen waan ka cabanaa wax cashuur kordhin la yiro ana lagu arayno dabar gooyin qaad ya de wayo waxay dabar gooyinta wax ku hadlaynaysa injid chaad kale leedii 8 kun injid chaad kale markii hore ahayd madduuf chaad kale markii hore ahaa 9 kun maanta la leedii 8 kun bixiya de ma cashuur ma hawada dabar gooyin ya madduuf chaad kale waxaan siinaa 6 kun ama 8 kun ahaa soo noqda waxa ka soo halba ka bixinaynta waxa 6 kun gaadhi ni walowo qoriga soo qaada jabadnimada lagu ila lagu dhin lahayn hadda waxa leedahay laba bilood baan bixinaa 8000 oo leen baraha ka bixiyay baraha ruuxi ya wax ka soo dibcayna ma hayno wax soo qorayna ma hayno wax la deynina ma hayno marka walaal jabadnimada dhamaan jaalayaash hoodan waxaan leeyahay ni walowo qoriga soo qaado san geerka aad iska bilow si aad bilow askari wax kula mid ah saacadda baan dibleey nabtu laba jeer mar bay baxday askari muus soo dirtay sida qorbi sidda qor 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 soo qaado qol aqal ku yaraa haddii cashuur la diiday oo la yiri laba laba saddex laba ya marasaas la saacad la wariyana la qaadi taas la saacad la wariyo bixin mayna anagu in ya bixin mayna raas la saacad waaye in raas la saacad tahay ka hor intii ka hor toogba la qaajiri toogba la qaajiri markii dagaal la saacad bilaabmayna 8000 la qadhigay marka maxay ku cadaysaa ina adiga qaar ka salaas aanu annagu waxaan leenahay annagu aad jabneeshi gobolka awdal waxaan abuul kirin baab ciil leeyahay oo cashuur ah sida ugeed isku soo qosay waxaan u sheegaynaa waxaan ana duruba iyo nuugasiinan yidno laakiin marka shan iyo laatan kun de waxa ma aha nac macquula ama bin naam la dhin karay ma jidka la tagu ma siinaa marka sidii ku ka bixino waa dabar gooyin waa naam dabar gooyin dhaqaal weyn isagu waxa dhaanta liyadaha a keenina cidda kentana talaan ka qaadan yaa dhaanta marka waxaan la nahay annagu waxaan bixin karayna ma aha de labarkaan ku soo qaadanayna gobolka kana gobolada kana dhamin ma yihiin annagu xajkii baan dulaanaa Itoobiya qayb ka mid ah yaa nahay kordi saacad ya saacad saacad ka soo gala haajka ma wadiga oo kulba tan mar dib soo qalaya marka wax weeyaan waan gobolkan waan ku cabanay madaxda gobolkan waan u tagnay waxba hadalkay ka meen soo qaadin sida ay ugeed bixin mayno waya bixin mayno lacagta inta leeg hadna ugu toogtaan anaga dhabar ku seenaya keenna anaga degta ku seenaya keenna kordi ha dina ka soo gelinna ha dina ka soo aan sheegaynaa yaa wal baka mana hal jirine ha maanta sa durba keentay ha waan dabqanay durba lagu keentay manay bixin kareyno hadaba waxa weeyaan waxaan sheegaynaa xukuumadda in waxa weeyaan daa waxaanan aboodi karin bixiyada nalayne anoo masaakiin maanay briska daba daaye isi degdeg ah inagu soo joogto weyn cashuurta awl waxa ay 8 kun oo shilin maantana waxa la yiri 8 de qaad kuma qaad karayo mise talaata ku maasiina nimanka la ascaanood iyo berberiya hargeysiga geeyay malaa ko tabay siyaali annagu ma qaadi karayno dawladdana waxaan leenahay war anagu xuduuddi baan ku naalnaa oo islaantii caanaleydii baaba keenaysa waa in tacriifada aadna looga jabiyo oo taa hargeysana lagu xisaabo mana aqbalayna wax la kordhiyey saasaan leenahay waa ida 8 kun baa awl lagu cashuurayay xuduuddii baan hadduu saarno ninkuu la soo galaya isagoo soo tarabaana marka aad iyo aad waxaan u toonaynaa in loo eego cashuurta oo sida awl lagu cashuuro dee jaadlayaasha saasaa isku ognaa wixii meesha qaad keena yaa marka dawladdu hoos ha noo eegto Shucayb Maxamed kan Shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho magaalada Borama.